kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono cilmi faarax wabi oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mbeeth ee galbeedka Australia. Cilmi waxa uu horey ugu soo shaqeeyay dowladdii militariga isagoo DC Barasaab uu ka soo noqday qaar ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirkii maaliyadda iyo lacagta ee dowladdii Cali Mahdi Maxamed, waana dowladdii ugu horreysay ee ku meel gaar ee dalka uu soo maro tan iyo burburkii kadib. Cilmi waxa uu ku nool yahay magaalada Mbeeth ee galbeedka Australia, isagoo horey uga mid ahaa jaaliyadda ku nooleed dalka New Zealand. Cilmi, waxaan jeclahay inaan kala sheekaysto xaaladda dalka uu iminka ka sugan yahay iyo weliba ka siyaasi ahaan sida uu arko marxaladaha dalka uu soo maray iyo higsiga cusub ee dalka uu ku jiro. Cilmi, marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal, marka labaadna waxaad warbixin kooban aad iga siisaa ka siyaasi ahaan sidee kuula muuqataa xaaladda dalka iminka uu ku sugan yahay? Baafa, adiga iyo maamulka idaacadda Universal TV ba waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo dadaalka aad wadaanna in Ilaahay idinku guuleeyo, inaad ka mid noqotaan dadka ummadda Soomaaliyeed dib iskugu soo celi doono sida aad hadda wadaan. Tan labaad, waxaan anoo ka faa'iidaysanay fursadan Ramadaan Kariim ummadda Soomaaliyeed oo idaawareyso iyo muslimiinta dhammaanteen. Waxaan u rajaynayaa in Ramadaanka Ramadaankiisa kale Ilaahay kheyr nagu gaarsiiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo mushkiladda ka saaro. Haddii aan u soo noqdo su'aashaada ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya ay ku sugan tahay, waxaan dhihi karaa waxay la mid tahay qof aan dhakhtar ahayn oo loo keenay raajo qof buka oo nemonia qabo ama feeraha ka jiran oo layidhi raajadaan akhri. Taa waxaan ula jeedaa qofan dhakhtar aan ahayn marka la yidhaah raajo akhri, dabcan waxaad gara kartaa inuusan gala karin raajada inuu ku arki karo meel madow, meel cad, meel muxuu ahay jiitin leh, meel dhibca leh, marka in uu ku wareeri karo. Marka arrinta Soomaaliya shakhsi ahaan markaad i wareysato waa arrin runtii aad iyo aad u daalisay madaxa dadka Soomaaliyeed, dad isku af ah, isku luqad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, walaal ah, hal qowmiyad ah, inay nusqarni inay dhibaato ayaga gudahoodiina isku hayaan, caalamkii kalena ay ku hayaan, dadkii Soomaaliyeedna uu weli u kala taagan yahay xalna in loo la'ya. Marka aan qiimeyn sameyno xaaladda Soomaaliya, Soomaaliya nus rubuc qarni ayay maalinba meel taagneed. Haddii aan dib ugu noqonno waqti dheer ayay qaadanay, laakiin hadda xaaladda hadda la joogo waxaad mooddaa dowladdii la dhisay dabayaaqadii 2012-kii runtii tallaabooyin fiican ayaa la qaaday. Marka la fiiriyo ku meel gaarnimadii laga baxay ama dadaal dowladeed ha looga baxo ama international community oo dee awalba majaraha Soomaaliya dhan ka haysata ha naga saartay, waxaad mooddaa xiriirkii caalamku inuu aad iyo aad u soo noqday. Soomaaliya goobo badan oo ay wakiilla ku lahayd oo caalamka oo dhan ah ay ku soo noqotay, sida bangiyada adduunka iyo ururad goboleedyada, ururada midowga Afrika, jaamacadda Alcarab, ururka midowga Islaamka, jimcadda qurumaha ka dhexayso, in calankii Soomaaliyeed meel walba uu gaaray. Dabcan guushaasu waa guul la qiri karo, waxaana la dhihi karaa guusha marka shacbiga uu yiraahdo dowladdu guushaas ayay gaartay ama ayay guul tahay, dowladduna ay qirato wixii guuldarrooyina oo higsigii ama barnaamijkii ay higsanaysay la kulmay oo ama kala kulmay dhinacii amniga ama arrimaha gudaha oo arrimaha ugu waaweyn oo maanta dhaliilaha badana ay ka taagan yihiin, taasoo aan la dhihi karin maanta dowladda keligeeda dhaliil ku leh oo ay tahay arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga wada rabay inay ka wada shaqeyso iyadoo dhan. Oo dowladdu haddee waan hoggaankii in ay haddii alla ku idmanhayo shacbiguna inuu taageero, dowladduna ay la timaado noqoto dowlad nadiifa oo corruptionka ka nadiifa oo musuqmaasuqa ka nadiifa oo qabiilka ka nadiifa oo la aamini karo. Ummadda Soomaaliyeed horey ayaa loo soo tijaabiyey marar badan, xilliga SYL baa la soo tijaabiyey, gacaanka 12-ka Oktoobar 10-kii sanaa la soo tijaabiyey. Shacbiga Soomaaliyeed hoggaan nadiifa oo u adeego oo la aamini kara haddii ay helaan waa dad wanaagsan. Horena waa loo soo xukumay, dad badan oo soo xukumay waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa guul. Cilmi, waxaad ka mid ahayd golihii wasiirada dowladdii Cali Mahdi, dabcan waxayna ahayd dowladdii ugu horreysay ee ku meel gaar dalka uu yeesho, wayna shaqan weysay, maxaa khaldamay? Dabcan dowladdaas Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee dowlad muddo dheer kacaan ayay ahayd, muddo 12 sano ayay dalka haysatay.
dhibaatooyin badan wanaag badan iyo horumar badanna waa la gaaray xilliyadii dambena waxaad mooday dhibaatooyin badan ka dhacay gaar ahaan gobolada waqooyi iyo gobolada waqooyi bari iyo gobolada koonfureed waxay ahayd xilli wanaagsan in dowladdaasu ay ka baxdo ummada Soomaaliyeed xilka iskaga wareejiso hase yeeshee ma dhicin arintaas oo dowladdaasu waxa ay go'aansatay in ilaa gabagabadii lagu gunaanado kacaankii Oktoobar oo ubaxa iyo lagu soo dhaweeyay damaashaadka iyo caleenta qoyan in lagu soo gabagabeeyo in arrintiisa xabad ku dhamaato arrintaas waxa sababay marka mucaaradka dowladdaasi awalba wuxuu ahaa mucaarad qabiil ayuu ahay mucaarad Soomaaliyeed ama Soomaali ay u dhan tahay ama Soomaali oo hadaf Soomaalinimo dad iskugu tagay oo dowladda ridayay ma jirin urur qabiil ah jiray ururada qabiilka ahna mar walba oon dambe wateen danti ay wateenna ma ahayn laftoodu urur leh hadaf barnaamij siyaasadeed iyo hoggaan midaysan markii maxamed shaah dalka ka baxayna waxay noqotay inay garbo u qaybsamaan taas ayaa keentay markaa in ururkii ugu weynaa oo USC oo xamar inuu laba garab noqday labadiisii garabna Soomaali inteedii kale ay la kala safatay dagaalkii weynaa oo afarta sano ahay afarta bilood oo magaalada Muqdisho la dhigi karo waa dagaalkii ugu dhibaatada badnayna uu ka dhacay cala kul xaal dagaalkaasoo sabab ay u ahaayeen dadkii hubaysnay qaarkood oo iyagu islahaa idinka ayaa madax noqon doontaan laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay haddii dowladdaas Cali Mahdi Maxamed la sii lahay fursad waxay ahayd rajadii ugu horreysay oo la dhihi karay waxyaabaha 25-kan sano dhacay in looga badbaadi karo laakiin waxaa arrintaa diiday dulqaad yaraan iyo damac dadka Soomaaliyeed qaarkiis gaar ahaan jabhadihii soo halgamay oo u dulqaada waayey oo iyagu aan u muuqan kuwa ummadda Soomaaliyeed fursad inay siiyaan oo haddii ujeeddadoodu haddii ay ahayd inay xukun rajiim military meesha ay ka kaxayaan balse ay u muuqatay inay rabaan kuraasta inay ku fariisaan taasoo dagaal keentay dad badan oo ku burburay dad badan oo dhibaato la soo kusoo gaartay cilmi sidaanu la socono dowladdii Cali Mahdi kadib waxaa jiray saddex dowlad ku meel gaar oo dalka uu soo maray Cabdiqaasim Salaatiise Cabdullaahi Yuusuf Allaah u naxariiste iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdii ugu dambeysay ku meel gaarka intuba waxay ku dhamaadeen isqa qabsi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wayna shaqayn waayeen maxaa isleedahay marka meeshaas ay ka qaldan yihiin oo maaragtay oo dhibaato oo taagneed waa runta arrintaas oo su'aal aad iyo aad dadka Soomaaliyeed maskaxda ka daalisay cid kastoo rogrogtayna ay jawaab waafi u heli waysay dalka Soomaaliya 25 sano waxaa lagu dagaalamayay kursigaas ugu sarreeya dalka iyo ka kooxiga iyo ka baarlamaanka saddexda ayaa lagu dagaalamay waxaa dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicila oo maskaxdoodu qaada la'dahay war kursiga intaasoo qofood oo Soomaalihu u geeriyooday oo intaasoo u barakacday oo intaasoo qaxooti u gashay oo intaas hantidoodi loola wareegay oo intaasoo gabdhoodu muxuu ahay dumar Soomaaliyeed ay asaay u qaadeen oo intaasoo caruur ay u waxbarasho beeshay oo intaasoo Soomaalihu beerihii iyo xoolihii iyo dhulka ay tacbo jireen ay ku waayeen maxaa ay tahay sababta saddexdii nin ama labadii nin oo darajada ugu sarreysa dalka laga siiyey ay heshii waayeen waxay ka mid tahay waxyaabaha mararka qaarkood la isdhihi karo haddii labadii qof oo dalka ugu sarreeyaba ay heshiilayeen ay heshii waayeen inay tahay marka shaki weynuba inuu jiro marka inaanan xataa aanan istaahilinba dowladnimo waxaana dhihi karaa aniga inta badan khilaafaadkaasoo dhammi intooda badan khilaafaad ma ahayn maslaxad Soomaaliyeed ay muxuu ahayn madaxdaasu ayanoo xushmad weyn u hayo ogna inay yihiin rag badan oo qiimo badan oo ay ka buuxaan aqoon-yahanna leh saraakiil ciidan leh laakiin inta badan khilaafaadkaas waxa saldhig u ahay dana gaara iyo waxa saldhig u ahay in awoodda dowladda gacanta lagu qabto madaxweynuhuna mar walba uu rabay inuu isagu noqdo shaqsiga talada laga qaato ra-iisul wasaaruhuna oo mar walba uu isku haystay inuu yahay head of state inuu madaxda ka yahay muxuu ahay cabinet ministeriska inuu madax ka yahay taasoo marka ay barbar socoto dhiirigelintii qabiilka ilaa dadka Soomaaliyeed mar walba madaxtinimadan Soomaaliya 25 sano lagu diriraayo waxaa loogu dagaalamayay waxay ahayd in qolo waliba markay hesho ay ku danaysato saasaad shacbiga u qaba laakiin xaqiiqadu saas ma aha waayo dadka Soomaaliyeed oo caawa degan Mindila ilaa Raas Kambooni ama Rako ama Maxaas ama Buule Xaaji caawa in walaalkood noqdo wax qiimaho badan madaxweyne noqdo wax qiimaho badan uguma fadhido waxa ugu fadhiyo inay helaan
نين هو جامية وبيان نديف الجيو نين هو جامية وحبر الشجيو نين هو جامية وأمن ووو جيو نين هو جامية وفري هيلث كير أما عفمات وكانوا أنت أصلاً وحن فيليا وحن لقدر وما ده حد عزك قدر مرنا بكم مجرين وما بدنا مرخاتي إيجو أنوي لقي سنيسا إن أنا كجرين إن دتك أديك للجارسية مر ولبا وحن لقدر يا وحيد أما العك أما الدر لما جعابة أما حل الوزير ردت وحن مقلينا مر بدن إن لا يه وزير لا يسكو خلاف سنيا وحن قرال عن هاي وزير ردو ما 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 ما, ما وزير تركيها ما وزير تشينيسها صدت صوماليات معه دل كان والله صار دقنا دولة دا صاجري دولة دا سوم ما مولي وعن أرك جرنا إيده إذا عاد الراديو مقدشو نسك ساعة واجو مركو بريلا دقيستو وما ده حد قرنكو مركا يسبدل سمينيس إذا عاد لقس لقت دقيسر الشفرك حتى واحد إنه مقلينا شم بلاد أيده ولا ليه وزير هبل على الربا وزير هبل إنه جوب بدلو آخر كيشن تاب بلاد كبعدنا عرنتها سنو غنزة وهذا نسيب درد هاي كمت هاي مركا ما ده حد قرنكا سقبش جودو رنتي إنا يحشودانا في عن وما تذكر الشودان مسؤولية ذات هاي السن سوماليا دي ديبتي مال كوين أو ماشى اللي دي جيل هاي أنا قوم مجرى كرو إن أمدي إني عرورتي إني أهل كين أنت أتكتك تان أدوش شغيسان شعبك سوماليا دنا ما أها أنت حمرة إذا لجوك تو كبر لارن يهاي وكذي بعد تبدن يهاي وأنا قلنا مالهم والب إن وقت اللي دي كلوميو دنا إيه قبو قندراس إسي شغى إسي سفير إسي ملايين قفود أيام فرصة دا أهلين إن يهران marka in muxuu ahay waqti badan la idinka lumiyo idinkana ad Soomaali mar marka qaar waxaad leedahay ama waxan ba qaba anigu in jagada ra'iisul wasaaraha ee madaxweynaha mid ka mid ah la baabiyo oo waliba da ra'iisul wasaare madaxweynaha lama baabii karo dawlad boqortooyo ama nihin ama kaanama hayste anigu waxan qaba ra'iisul wasaaraha sababtu waa tijaabo waa noogu filanta 13 sano ayaa la dhaqaaqilaya waxa la yeeyay wixii howlaha la qabalahay waxay u baabeen ilaa xad la gaaro dawladda marka la dhisa xilliyada hadda la soo dhaafay in nin walba u dhisi rag saaxibadiisa asoo ku tala galay in bari dagaal la galiyo aad baan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee dadka hadda hoggaamiya waa dadkii wax ku soo bartay canshuurta ummada Soomaaliyeed waa dadkii wax ku soo bartay shilimaadka dadka laga qaaday ilaa jaamacada looga soo baxay maanta in loo abaal guday xaq u leeyahay abaal gud uma laha in dushooda lagu dagaalamo in nin walba wasiir iyo koox uu arursado in qandaraasi iyo waxyaabo aan la aqoon dadaal waa sameeyeen waan ognahay xaaladaha jiro aad iyo aad bay u dhibantahay oo maanta ninka soo Soomaaliya loo dhiibaa faraha uga gubanaya laakiin dacanaanteena dhageysa muwaadiniinaana dalka waa u dhalanay waxaan ka soo xukumi jirnay sida wax loo wadaa waa inay noqoto si ummada u siman ummada loo simo fursado siman ay wada hesho waxbarashada u hesho caafimaadka u hesho adeeg bulshada u hesho qandaraasiyadu u hesho tartanku u hesho dhulka ummada Soomaaliyeed oo dagaaladii lagu kala qabsaday la bixiyo xoog la saaro waxyaabaha kalsooni darada ummada Soomaaliyeed u keenay ka mid tahay gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aan isleeyahay dadaal badanna waa laga sameeyay dadka jooga hore wax badan bay runtii ay dadaaleen inay hantidii dib u celiyaan in inta dhimanna la dhameystiro waxa laga kaftoomi lahay shakigan badan oo jira oo ah in gobollada iyo degmooyinka nin walba deegaankiisa uu cararo dowladan hadda jirta ee federaalka xasan sheekh uu madaxweynaha ka yahay sida la socoto ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay saaciid iyo madaxweynaha waa isqabteen ra'iisul wasaaraha hadda jira abdulla sheekh axmed iyo madaxweynaha waa isqabteen iyadoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intuba ay sheegeen inkastoo la sheegay in la xaliyo khilaafkooda maxaa marka aad isleedahay weli wax waa looga baran waayay dowladii kumeel gaarka horu dalka u soo maray oo khilaafkan weli u jiro wallahi aniga ra'yigaygu caqabadaha looga bixi karaa waa inay danaha gaarka ah xagga dhigtaan hebel baan wataa iyo hebel iigu dar iyo hebel baa kana iyo hebel qandaraas hal shaha in laga tago ummada Soomaaliyeed dhibaatay qabtaa waan ogahay waad u dhibaatooteen 24 saac baad shaqaysaan laakiin danaha gaarka iyo dadka hoose sida hoose idiila tan vision kino vision qaran ha noqdo vision qabiil iyo noqon abdulweyne qabiil uma jooga meesha kutub 114 mari حسن الشيخ محمود كنت بقول تمام كأفر تومري ومد الصوماليد إذن كا كوكيلة بقول كي محوها إذن كا كوكيلة إن أركتي دينو نقطة أركتي فك صوماليون وحي أجنيسا وحي أيدوكو أركتو حد داي أركتو إن تهين دد أركتي وانا أكسن له والصومالي نمديونو وانا أكسن تا شعبك الصوماليد وايد راعية حد دو إذا أركت دد كربت أه أو إسقابس بدن أو أن محوها هاي قبيل دبده كل جرة oo koox gaar ah nimid grup gaar ah ku xiran yahay oo dawladda gaar ah ku xiran yahay shacabka Soomaalida dhibaatooyada way yaqaanaan dhibaatooyinka uu joogaya taasina idinka bari wax idii keenaysa
inaad ku guul dareysataan xilkan marka liidii ka wareegay inaad dib qaxooti aad halis u tahay inaad qaxooti dambe dib u gashaan baarlamaan ku meel gaar ah ma jiro dalka sidaad la socoto baarlamaan rasmi ayaa ka jira ma isleedahay marka baarlamaanka howlihii loo igmaday way qaban la'yeen hadday noqon lahayd soo dhammaystirka dhanka dastuurka dabcan baarlamaanka soomaaliyeed hadda dowladdaas ayay ka mid yihiin ku meel gaarka ka baxday waxaa haddii halkii hor yaalla dastuur ku meel gaarka ah oo ka mid a nuqul ka mid a nuqulkii ugu dambeeyey oo doctor mahiga iyo saxiixayaashii madaxdii saxiixayaasha odayaasha ahaa markii dambe kulli ummadda soomaaliyeed soo hordhigeen ayay ku dhisan yihiin oo qaranka soomaaliyeed ku dhisan yahay oo federaalka la daraaf gareeyey laakiin shaqo badan rabo waa isleeyahay caqabado badanaa jira dastuurkaanu wuxuu sheegayaa dalku inuu federaal yahay waxaan intaas federaal inuu yahay aan ahayn oo u samaysanuna ma jiraan waxaan isleeyahay marka dastuurka laftiisu waa qabyo waxaan idaacadaha ka maqlaa marar badan soomaaliya dastuurkeedu waa muqadas macnaha anugu federaal ma diidan waa ogolah haddii dadkii qaarkii ay u haystaan inaan dhul cidlaa ka imidan waxaan ka imid gobolka hiiraan oo dhul barwaaqo ah oo federaal haddii la yidhaahdo weliba gobollada ugu roon ah laakiin waxaan ogahay dastuurku waa qabyo muwaadiniinta soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro waxaan ognahay dastuurkan markii saxiixayaashii iyo mahiiga ay soo dhammaystireen waxaa la keenay dugsiga sare ee booliiska 850 qofoodoo ergooyin oo soomaaliya ayaa horta ka hor waxaa loo keenay 542 xubnood oo isimada soomaaliyeed ah way akhristeen wixii informationa ama qodobaha talaahay ku dari lahaayeen halka kuma yaalaan annex ha looga dhigaa la yidhi kuma jiraan ilaa iyo hadda 850 qofood oo ergooyinkii soomaalida ahaa oo ay saxiixayaashii ay keeneen doodoodii iyo qoraalkoodii iyo qodobadii halka kuma yaalaan intoo dhan waxaa loo rideeyey baarlamaanka soomaaliyeed 2 sano hadda dhammaatay labaa harta su-aashu waxay tahay marka dastuurkaanoon la dhammaynna hadda looma gudbi karo dalka doorasho looma gudbi marka dastuurkan marka la dhammeeyo oo baarlamaanku ansixiyo waa in afti qaran la sameeyo walow aftida qaran lafteedu ay ka horeysay in amniga dalka la saxo dalka qof walbo soomaaliya cod bixiyo hadduu federaal ogol yahay iyo haddii aanu ogoleyn waxaan leeyahay marka baarlamaanka soomaaliyeed anoo xushmad weyn u hayo waqtigiinne waxaan horta marka hore aad aan uga xunnahay in aadan kalfadhiyada baarlamaanka aadan imaanaha xildhibaanadeennaa tihiin annagaad naga wakiil tihiin ma idinku canaananayno laakiin marka mooshin uu jiro marka mooshin uu jiro ama ra-iisul wasaare la ridaa ama wasiira la magacaaba waa aragnaa koramkeenna dhay bar dheyaan ula soconnaa qalinii warqadaa laydi haystaa koramkiinu 2007-2010 uu gaaraa maalinta dowladda la dhisana 2006-2007 jawaari iyo mahad waxay ku baryamaan hoteelada ha laga soo kaco fadlan ummadda u shaqeeya dastuurkaas qabyada hayaal haddaadna dhammaystirinahana dalkana waad khiyaanteen dhaartii aad marteenna waad ku khiyaanteen ummadda soomaaliyeedna ma gaarsiin kartaan 2016 doorasho haddii aad ilaa carta rag ka mid ahay xildhibaanadaa jire haddii aad qaarkiin isleeyihiin si fudud baa laysku soo dooran doonaan bahasha oon waxay tegaysaa odayaashii ay tegaysaa marka magac reebta taariikh reebta ha laydii aqoonsado geesiyaal gaarsiiye markii ugu horeysay 275 xildhibaan oo ummadda soomaaliyeed sharcigii federaalka u dhammaystiray iyagoo qabiil ka baxay oon xildhibaana oo soomaali ka wakiil ah inaad u guntataan shaqada idii taalla inaad qabsataan koorumka iyo shaqada iyo shuruucdana aad abuurtaan idinku ma ayna dowladda keliya ka sugtaan xaq baad u leedihiin laftiinnu inaad shuruuc hindise sharciyeediyo inaad keentaan aad keentaan waad ogtihiin waxyaaba badan oo khaladahadaan aragnay waxyaabaha aan la yaabnay waxaa ka mid a saacid markii la ridaayey ra-iisul wasaare saacid waxaan saacid mooshinaa laga keenay ha isdifaaco isma difaaci kariyaa la yidhi mooshinaya waayahay cabdiweli bari haddii laga keeno isagana ma isma difaaci kariya miya xasan sheekh haddii laga keeno isma difaaci kariya miya waxaa kaloon aragnay oon xildhibaanada baarlamaanka aan ku dhaliilaynaa waxa weeye xubno ka mida golihii wasiirada xubno ka mida golihii wasiirada oo dowladdii saacid oo la yidhi wasiirra ma noqon kartaan yaa u diidi kara dastuurkaa qoraa sida wasiirnimo lagu helaa waxaad mooddaa marka wixiiba inay mooshin ku aruureen war mooshin waxaa ka fiican sharci rasmiya oo lagu dhaqmo oo beri haddii aan xitaa maskaxdiina uskun jira dalalka adduunyada
تببر قدر صدق خبرك كان صدق الدنيا لا أبغى صدق أبغى لوس أنا ده الدولة ده أهل وحن كمان اسمين قلاشين وحن شرعي إيه دستور كل اسمين من عاود جهاز بنجاز جب سكر أو مجرو قبيلنا اللي قوم الشقاية الدنيا ده هروم مرتين أنت اللي قف عيد يشتر شروع ده عسنا لما يشتر أد إدين كنا أد بلاد قادتان ومد الصومالية أي أبال أي إديها هاي مستقبل سيدي كأس وإلو كلا aan ilmi waxaad in badan kasoo shaqeysay een gobolada dalka een markii aad ahayd barasaabka ama DC ga dawladda Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariistee een aqoon durugsan wad u leedahay een dadka deegaamada sidee u kala degan yihiin iyo waliba dhaqanada kala duwan ay leeyeen Soomaalida xilligan maku muuqata federalism inuu shaqeynayo maxaa si caqabada hortaagan federaalada hadda dalka ka jirase qaar kood ma yihiin kuwa ku xiran xukuumada aad iyo aad baad u mahadsantahay waa runtaa goobo badan ka soo shaqeeyay ama DC ka soo noqday ama barasaab waxa fiican horta marka hore intaanan federal ama aanan ka hadlin systemka dawladdu qaabku noqona inaan marka hore isweydiino horta systemka la qaadana ma yahay system daawey karo cudurka dadka Soomaaliyeed haayo sababtu waa anaga dalkeena waa dumay muxuu ku dumay dalkeena dalkeena waa dumay qabiil waxa dumiye danaysi waxa dumiye corruption waxa dumiye maamul xumo marka intaas helno ayaan dhigi karnaa marka aan raadinno system ka asaga ah ama daliilahaas badan oo dalkeena dumiye daawey karo oo uga bogsan karo waxa qaba federal laba arrimood ka dhigta aragtidee inkastoo dadku ay kala aragti duwan labada aragtiyood oo keentay waxa weeye laba arrimood ayaa keentay kow arrinta koowaad waxa waaye dagaal markuu dhacay gaar ahaan caasimadii lagu kala tegey dad badan oo weli waxay qabaan walwalkii dagaaladay qabaan weli maskaxdoodu waxa ka guuxaya inaan weli waxba la isku darsan karin taasi waa qodob oo nin waliba uu leeyahay amaad kubad qabtaa meeshaada dhulkaadu ama ha ku wanaagsanaada ama abaar ha ku ahda ama webi ha kuu lahaada ama degaankaad u dhalatay uu wanaagsan yahay oo biridda meeshii ayada ahayd oo dhibaatadu shalay ka dhacday ama biri ka dhacday maxaad damaanad haysaa soomaaliyuna weli si rasmi ah intaasoo shir ahoy tegaysa ugama hadlin war wixii dhacay maxaan kaga daaweynaa shir kasta inta la yidhaahdaan tiraahdaa aan dooranna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxa loo socdaa huba waxa loo socdaa huba soomaali marmar is leedahay madaxweynaha loo socda qolo walba markii madaxweynaha hesho waxay is leedahay cadkiina waa hesha waa heshan qoladii waysaahuna waxay leeyihiin cadkiina waa waysan qodobka koowaad waxa waaye horta dad soomaaliyeed oo kalsoonidii ee soomaali ay weli ka lunsan tahay oon qabin in soomaali weli ayna u buseen inay isdhex gasho oo ay leeyihiin ama degaanadiina ku badbaadeen waa qodobka koowaad qodobka labaad oo dhiirigelinaya federaalka waxa waaye soomaaliya xukunka madaxweynenimada ayay ku dagaalantay dad badanaa damcay qabaa'ilo badanaa damcay waa is ognahay dalka waa ka dhalanay xogna waa u haynaa waana ku noolnahay waana la soconaa dad badanaa damcay kursigeena dadkii waa wada gaari waay taasi waxay keentay marka in fursado kale la helo dad dowlad goboleed madaxweynayaal kale la helo si almeen uun mar uun madaxweyne dhahadii musafir sheekh cilmi uu yiri oo kale iyaduna waa arrinta labaad oo tiir laakiin iyadoo labadaas arrimoodba waa looga bixi karaa sababtu waxa waaye federaalku ma yahay federaalku waa system jira oo caalamiya dowladaha adduunka ugu australiadan aan aragna waa federaal dowladda maraykanku waa federaal laakiin dowladda maraykanku federaalkeedu oo aan rabay inaan ku dayano oo brofesorada america jaamacadaha nooga dhigo soomaaliyeed oo le federaal aan qaadanaynaa inay ku daydaan la rabo waxay madaxweyne ka dhigteen obama oo half americana half africana ah annaga ma awoodnaa marka gobolka muxuu ahaay dowladeena federaalka ah in dadka laga tiro badan yahay laga dhigto maya ani waxaan u qabaa marka waxaan u arkaa arrintaas iyada ah xilliga dalku soomaaliya haddii federaal isku raaciso iyo haddii kale waxay u taala ummadda soomaaliyeed baarlamaanku ka baaraan dego dalku gacanta dowladda soo galo dastuurkan loo codeeyo markii loo codeeyo wixii ka dambeeyo wixii laysla garta laakiin waxaan u arkaa hadda inuu caqabad yahay tusaale haddaan soo qaadanno dowlad goboleedyada hadda dhisan oo abuurmay ma yihiin dowlad goboleedyada dowladda dhexe ku xiran jawaabtu waa maya cid kastaana waa ogta waa kuwa dalalka caalamka la shiraa waa kuwa aan dowladdii dhexe aan u imaanin dowladda dhexe lafteedana umaba haysata laftedu uma haysata inay dowlad goboleedyada xakunto
aad baan horta markii hore ugu xumaaya in weli 25 sano ka bacdi in weli dad Soomaaliyeed in dagaal lagu hayo dad Soomaaliyeed la barakacinayo ama aan noqdo midka ka dhacayo ee muxuu ahaay ka dhacayo sool iyo sanaag iyo cayn oo labada maamul labada dhinac kaliya qolana ay leedahay annaga aad nagu isirtiin qolana ay leeyeen ingiriiskaana kiin siiyay aad baan uga xumahay dadkaas horta waxaan jeclaalahay ayaguna inay isaruuriyaan laftooda ay meel raacaan ama ay meel istaagaan ayagana aan barakicin iyo dhibaatada dhulka ay ku nool yihiinaba dhul adag aan dhulkaagu aad baan u aqaanaa talaax waa aqaanaa waa maray laascaanood waan aqaanaa dhulna aad u maray waaye duruufihiisu ay adag yihiin in colaadda laga joojiyo labo dagaalada shabeellada hoose iyo jubbada hoose ka socdaawda dabcan waa dagaalo walwal badan dadka Soomaaliyeed ku hayo waxaa ku nool dad maata ah dad shaqaysta dad wax soo saar leh dad dhaqaalaha Soomaaliya labada gobol oo marka xamar laga yimaado labada gobol oo dhaqaalaha Soomaaliya oo lacagta adag laga heli jiray waa gobolka jubbada hoose iyo gobolka shabeellada hoose sababtoo ah waxaa laga dhoofi jiray khayraadka beeraha ka baxo oo muuska ayaa lacag laga adag laga heli jiray dadka deganna dabcan waa la yaqaanaa shabeellaha hoose marka laga dadka degan waa la yaqaan jubbada hoose dadka deganna waa la yaqaanaa maanta haddii la bilaabo in dowladdu ay cid wax u saxiixdo waxay imaanaysa fowdo weyna imaanaysa anoo caqabaa dhulkan dowladdu markuu gacanta dowladda soo galo shacabiga Soomaaliyeed hal la siiyo sida dastuurku qoraa fursad ay ku xushaan inay raacaan gobolkay rabaan haddaan taa la helin waxay imaanaysa marka gobolka shabeellada hoose maanta saddex maamul goboleed uu ka tirsan yahay waa dadkii Soomaaliyeed oo marka qorta la isku geliyey marka waxaan qabaa xilligan aad iyo aad bay u adag tahay dowladduna inay taxadar dheeraada ay muujiso dadka qoraga wax ku doonaahuna inay ku tala galaan qoragan 25 sano ka hora la bilaabay dadkii ka horreeyay inay isweydiiyaan raggii qoray bilaabay maanta xaggee jiraan taariikhdiinna wax badan la hara dadka Soomaaliyeed dil dambe uma baahna asaay dambe uma baahna in la burburi dambe uma baahna kursina ilaah baa bixiyey saa laguma helo haddaan wada tashi iyo wada hadal iyo in meel la wada fariisto labada gobol oo aan sheegaana dad badan oo Soomaaliyeed aad dego qabaa'ilada Soomaaliyeed 4.5 ka la yiraahdo waa ku wada dhan yihiin marka in qoro loo saxiixaho anigu waxaan u arkaa inay tahay aad iyo aad gaf laga gala qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed walow nimanka hadda madaxda kow ay mudan yihiin inay dalka laftiisa u dhasheen cilmi sidaanu la socono Soomaaliya waxay lahayd ciidan aad u xoogan oo Afrika si aada loogu yaqaanay dabcan waxaad moodaa hadda in ciidamada Afrikaanaha dalka ay ilaaliyaan isla markaana ciidamadii qalabka sida ama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna awood sidaas aana lahayn maxaa marka qaldamay ma waxaad is leedahay kalsooni dara ayaa jirta mise waxaad is leedahay dhisidda ciidanka qalabka sida ayaan weli loo hagaajin aad iyo aad baad u fiican tahay horta baafo shacabiga Soomaaliyeed markuu dowladnimada qaatay saddex shay ayuu shinsa jiray ama qalbiga ku haysa jiray midnimadiisa isku haysa saddexdii shay waxaad moodaa inay meesha ka baxeen waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed oo nin kastoo Soomaaliya uu lahay Soomaaliya mid baan arkayaa taasi inay meesha ka baxdaa muuqanayso hadda la sii kala socdo tan labaad waxay ahayd diinta Islaamka ummad Islaam ahaan ahayn oo islaamnimadeedu ay tahay muxuu ahay islaamnimo sunni ah oo muxuu ahay ah islaam muxuu ahay aan khilaaf lahayn maanta waxaa abuurmay ururo iyo jabhado iyo xarakaad islaamiya oo magacyo kala duwan lagu kala bixo mid qoloba meel ay ka socoto aan la aqoon oo maanta xataa diintii islaamka oon walaalka ku ahayn oon intaasoo sano ku wada jirna oon ku wada soconay oo dadkeennu ay shinsanayeen ayaad maanta moodaa inay laysku dilayo oo mid lagu dilayo waa takfiir mid lagu dilayo waa islaax mid lagu dilayo waa hebel mid lagu dilayo waa shabaab waxyaaba noocaas waxa ka mid ah waxyaabaha kalsoonidii aan ku luminay ilaa tiir ka mid ah waxaa kaloo ka mid a tiirarka dadka Soomaaliya ee shirkan jireen ciidamadii qalabka siday su-aashaadan ula jeeda ciidamadii qalabka siday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu waa ciidan magac weyn kule ummadda Soomaaliyeed laakiin dagaaladii sokeeya saameeyey dhankiisu ka galay generaalaa galay korneellaa galay askar baa gashay qabaa'il bay u gashay magaciisii waa baabaan alxamdulilah hadda waxaad moodaa in lasoo nooleeyey laakiin weli dhibaataa jirto shaki weyn baana noo muuqda annaga dabcan dadweynaha Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay ama siyaasiyiinta ah sababta waxaa noo cunta mela in nin ajnabi oo Uganda ka yimid ama Ethiopia ka yimid $2,000 la siiyo oo aan caawa marka tiraahid xamar ka duul cadalo u duul ama aad tiraahidid bay dhaba ka duul ee u furow tag
marka aad tiraahid aan aqoon u furay iyo cadal meel ka jirto in $2,000 la siiyo askarti Soomaaliyeed oo dhulka u dhalatay oo deegaanka taqiinay oo dhulka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa gacanta ku qabalaheedna inaan lacag la siin. Dabcan arintaas international community-ga ayaa mas-uul ka ah. Dowladda Soomaaliyeed marka waa inay shacabka Soomaaliyeed war cad siiso oo ay ka bixiso arintaa maxaa sababay laba askari oo dal iskula jirto maxaa $2,000 nin ajnabiya oo aan dalka aqoon loo siiyey askarigii Soomaaliyeed oo dalka lahay oo dalka wax ka qaba karay taa annaga shakigana gelinaysaa waxa waaye meeshaan mashruuc ayaa socdo mashruucaanno mashruucuna iska daba dheeraada la rabo waaye marka aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanan qabaa ciidamo dibad laga keenay dalkan dib u soo noolayntiisa iyo rajadiisa waxba kama qaba karaan madaxda Soomaaliyeed oo xukuumadda iyo baarlamaanku ay ka mid yihiin inay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan mowqifka rasmiga ah ee adduunku ciidanka Soomaaliyeed ee u kaalmay la'dahay haddii hadda arrintu ay tahay Soomaali dowlad looma rabo oo sidaana lagu haynayaane hadda wax qiimaha ma leh inay kuraas ku fadhiyaan sababtoo waxa waaye waa in Soomaali ka tashato loo sheego shaqada inteeda badan waxay ka socotaa xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha maxaa qaldan aawi golihii wasiirada xafiisyadooda meelihii kale ee mas-uuliyiintu ay fadhiyeen maxay hoos u kala soconlaadaa haddii xafiiska shaqada madaxweynaha shaqada prime minister lagu koobo oo wasiiradu ay u shaqo tagaan labadaas xafiis waxaad moodaa haddee shaqadii oo dhan meelba iskugu tagtay waxay noqonaysaa in hal meel furihii laga hayo shaqada dowladda in la qaybiyo iyaguna ma qaadi karaan culayskan soomaaliya dhibaatada ka jirta maanta gurmad bay u baahan tahay gurmadkeedana nin iyo laba iyo saddex kuma filna waxay ku filan tahay mujtamaca soomaaliyeed oo xukuumadda leh oo baarlamaanka leh oo ciidamada leh oo civil society leh oo ummadaha kale oo aqoonta leh iyo culummada leh inay iskaashato oo ummadda soomaaliyeed la samata bixiyo laguna samata bixiyo wadajir kalsooni iyo in cudurrada dhibaatada ku haya ummadda soomaaliyeed waan ognahay qarankeennii waxaa dumiyey qabiil waxaa dumiyey muxuu ahay musuq maasuq waxaa dumiyey keli talisnimo welina cid ka hadashay lama hayo ugu dambeyn waa maxay baaqaygu ku aadan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo weliba shacabka soomaaliyeed baarlamaanka iyo xukuumadda taladeeda ku aadan waxa waayada baarlamaanka iyo xukuumadda waxaa layda ka sugayaa 2016 inaad doorasho xora oo xalaala dalka soomaaliyeed oo mid ah oo la tira koobay oo maamul goboleedya leh ama dastuurkooda loo ansixiyey in la gaarsiiyo ayaa layda ka sugayaa haddaad ku faylgarowdaan dabcan waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inaadnad fursad dambe aadan helina marka inaad xooggiina iskugu geysiin inaad haddii alla ku idmanhayo muxuu ahaa inaad 2016 dalkan waxaanan qabaa baarlamaanka iyo xukuumaddu xildhibaano badanaa marar badan waxaan ka baqan leh xildhibaano dowladdu waa fashisay anigu waxaan qabaa haddii la wada waa wada fashisheen sababtu waxa waaye marar badanaan waxaan aragnay xildhibaano caytamayo madaxweynaha caynayo ra-iisul wasaaraha caynayo muxuu ahay haddii alla ku idmanhayo maamul goboleedii hor boodayo waxaan qabaa idinkoo isku duuban ilaahayna tala saarta daacadnimo la imaada kutubkii aad soomaali u gasheen ka dhabeeya laba sana idii hartay dadaal badan sameeya khilaafaadka isqaqabsiga joojiya taas waxaan kala hadlayaa ummadda soomaaliyeed waxaan kala hadlayaa xukuumadda iyo baarlamaanka ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan dad baa horay madax uga soo noqday ilaa daakhiliyadii cabdullaahi ciise aadan cabdulla cusmaan cabdirashiid cali sarmaarke maxamed siyaad barre cali mahdi cabdiqaasin cabdullaahi yuusuf sheekh shariif nin walibana maalin buu ka tegay ama waa ka geeriyooda ama waa ka tegay ama qoray ha ku tago ama ha la dilo ama xabad ha ku tago ama sida aadan cabdulla cusmaan si qiimo badan oo sharaf badan ha ku tago waxaan idiin sheegayaa marka muxuu ahaa dadka soomaaliyeedu hebelaa madaxa hebelaa madaxa inaan ummadda soomaaliya hebelaa madaxa igu reer ma ah hebelaa madaxa siyaasadiisa ma rabo hebel intuu xukumi lahaa dalku ha qasnaada haddaad tiraahda ilmahaada ama caruurteennu waxay naga sugayaan dhaxalkii aan ka dhaxalnay SYL iyo dowladihii iskaga keena dambeeyey oo maantana soo gaarsiiyey aanba isdilna laakiin inaan qaran nahay ayayna dhaxalsiiyeene caruurteenna haddaanan maanta aanan fekerin xasan sheekh maxamuud iyo cabdiweli iyo jawaari shalay waddadii ay mareen raggii ka horreeyey maraya dabcan waa ka tegayaan ama taramkana ka tagaan ama taramkan laakiin waxa fiican inaanan qabiil daraaddiis cid loo nican iyagana hadda waxa u yaala inaad la timaadaan dadaal inaad la timaadaan nadiif inaad la timaadaan soomaali inay idi aaminto hadday soomaaliya idi aaminto waa idin raaci
هدي إذا آمين ويسن إذا راعي ميسو. والسلام عليكم. كاسي وحو أها علمي فارح وبي أو إي ورمي يساقو كسوغان قلبهت كأستراليا مغالدان بيث أو آن إمنك كسوغان هاي دبعان آن ورئيسيغان نوحا أو قيب كيهي ورئيسيادا آن ديرادو كسارنو آن عقابداها هورتاغان دولادا فدرالكا حلغان كجرتا دلكا سوماليا علمي وحا أو هراي وغسو شقيه دولادي محمد سياد بره يساقو وزيرنا كسو نقضي دولاديه كميلغار كميدي وغو هرئيسي انتاس آيان جعلها إنان كسو كبو ورئيسيغي غاركها.